galada amniga ugu cuslaa ayaa markala dib uga qarxay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Fariisimada waaweynaha ee ciidanka iyo booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida gacanta ku hayeen oo markala madaafiicda iyo hubku si weyn ugu hoobanayo weerarka aan farta oo noqday kii ugu cuslaa dagaalkan oo ka khasaara badan kuwii hore ee ka socday galbeedkaasi City. Ciidanka aan farta oo fursad u helay inay markala deegaano ballaaran gacanta ku dhigaan. Qodobada kale ee wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida ayaa hadda ku baraarugtay inuu dagaalka galbeedka City ay xoogo kale ku lug leeyihiin oo dalka Itoobiya ka soo jeeda, xaaladda oo mar kale cirka isku shareertay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba ku fashilmay hogaaminta dalka iyadoo xaaladda siyaasadeed dalka cirka isku shareertay. Xoogagii mucaaradka ee ugu tuunka weynaa ee Dani iyo Axmed Madobo isbahaystay ayaa ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyadoo halkaasi siyaasad xooggan laga karkarinaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku soo buusay magaalada Muqdisho oo keliya xaal kuna faraha ayuu kasii baxay. Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaalida, iyadoo dowladda Itoobiya ay halkaasi ka wadan qorshayaal halis ah dekadii lagu hayay ee dhismaheeda la bilaabay. Xaggee wax maraya ciidanka Itoobiya oo si weyn weli ugu soo qulqulaya koonfurta Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Faragod. Faragod, oo soo dhowow waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladii ayaa mar kale dib uga qorxay, waxaan ogeyn labadii maalin ugu dambeysay in si weyn laisugu nasanayay abaabul ciidan oo aada u ballaaran lagu socday, xoogaguna ay midka dhaawaca kala qaateen. Laakiin canfartii ayaa afar jaha oo weerara soo qaaday, iyadoo hub culus sidata kana awood badan sidii horeetay, fursadna u heshay nasashadii inay abaabul ballaaran iyo taageerayaal aada u xooggan oo dagaalka ka qayb qaata ay raadsato. Hawshiina way bilaabatay, degmooyin badan buuna dagaalku socday iyo boliisnimadii hore. Faragod, xaggee maanta wax maraya xaalku? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Subaxnimadii saaka waxaa dib u bilaabmay dagaalkii in dhowaalaba laga shintirinayay, inkastoo shirqool uu halkaasi ka socday. Shirqoolkaasina wuxuu ahaa wadahadalladii lagu baaqay ee magaalada Addis Ababa looga baaqay maamulka canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida loogu yeeray. Wuxuu ahaa arrin loogu hoosaasinayo inay dib isu soo abaabulaan, maadaama canfarta dhulaadu ballaaran oo ayna iyadu lahayn oo xaqdarra hadda ka hore ku qabsatay laga qabsaday. Haddaba canfartu saddexdii beri ugu dambeysayba haba ugu daraato shalay iyo daraadbe waxay ku jireen hub uruursi. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya maleeshiyaad oroma iyo ciidamada makalakayaaga guutooyinka tirsan baa ka qaybgalaya uniformkii laga bedelay. Qorshahanu waxaa weeye in ciidamada makalakayaaga ee la socda in madaafiicda waaweyn ay ku garaacaan xeryaha waaweyn ee laga qabsaday canfarta, sidoo kalena markii hadda siduu qorshuhu yahay Soomaalida la riixo laga qabsado maxaan ku dhahayay deegaanadan iyo dhulkan hadda ay iyagu istaraatiijiyeysteen in la fegeeyo Soomaalidu Itoobiyana ay ku dhawaaqdo inayna Soomaalidu halkaas soo dhaafaynin. Marka dagaalku Shidow ma aha Soomaali iyo canfar ama dowlad deegaanka Soomaalida iyo canfar keliya, maahe waa Itoobiya oo idil oo macaa siyaasadeedii iyo ciidamadeedii wadata iyo haddii ebahay kuu samaogol yahay Soomaalidi. Haddaba dagaalka saaka haddaanu soo dhaadhacno, dagaalka saaka wuxuu ku bilaabmay weerar ay soo qaadeen danaakiradu. Afar jiho oo waaweyn bay ka soo qaadeen hubka culus ee maxaan ku dhahay gantaalada ana waa lagu garaacayo meel fog baa lagaga soo garaacayaa ciidamada liyu booliska iyo maleeshiyaadka. Haddaba dagaalku sidii waa ka culus yahay, waxaa la tilmaamayaa in dhimashada danaakirada iyo dhaawaca durba soo gaaray iyagoo yaacayay ciidamadu soo galeene inuu aad u tiro badan yahay, wax laysu reebanayana ma jirto. Faahfaahinta hadda mid aan la hadlahayay oo ku sugan gobolka City wuxuu sheegay in xabada yaryarka aan laba maqlaynin ee xabada madaafiicda culus ee nawda ku haya keliya laga maqlahayo gobolka City. Qax ballaaran oo weligi ka dhicina gobolka City maanta ayuu ka bilaabmay oo dadkii reer miyiga ahaa deegaanada ku sugnaa iyo wixii tuulooyinka aagaarka ku sugnaa way ka soo qaxayaan. Baabuurka FCR-ka la yidhaahday ciidamada daldalahay unba isdaba maraya, waf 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 baashi unba yacni galan baa laleeyahay Soomaalida wax alaal wixii meesha ka joogay. Kolley waxaan filayaa khasaaruhu uu ka badnaan doonaa Soomaaliya intii hore, dhimashadu intii hore way ka badnaan doontaa. Laakiin biidhnillaahi albaari dowlad deegaanka Soomaalida maadaama si xaq darra loogu soo duulay mar walba waxaan u rajaynaynaa
in ay guusha haleelaan oo ay guusha soo taabtaan. Wiil badan kulli wuu ku dhiman, laakiin Soomaaliyay wax Soomaalidu waxay ku maamadaa. Wiil waa la helaa laakiin dhul lama helo. Gobolka City istaraatiijiyada loo degay erar gootaabay sheeganayaan oo 50 kilometir u jirta magaalada Diridhabo. Bari ka maalin markay halka imaadaana waxay doonayaan inay Diridhabo oo Ismaamul laga dhiga ay ku darsadaan. Soomaalidu sideedaba waxba looma ogol. Itoobiya awal hore waxay tiri dhulkan anagu rabnaa ee shacab Soomaaliyeed ma doonayno. Soomaalidu waa midii 700 ee sano kolba siday doonto baa noqoto ila Axmed Guure ila yoomuna hada nala dagaalamay hadaan Itoobiyaan nahay. Hadaba Soomaalida lama rabo. Soomaalidu waxa la rabaa in la barakaciyo, wax la bahdilay iyo wax magaranta dhulkooda laga qaatay baa la rabaa in laga dhigo. Laakiin midaas Ilaahay ma dhihin. Amxaare af guduud, Itoobiyaan af guduud, Oromo af guduud maanta hoggaaminaysa dalka Itoobiya ee u qorsheysay Oromo inay gobolka City dadkaasi maxaan ku dhahay shacabka Soomaaliyeed degan in laga barakiciyo oo maxaan ku dhahay deegaanada kale ee gobolka Soomaalida ee deegaanadu ka kooban yahay la dhexgeliyo gobolkaana uu xalaalobay isagoo ah gobolada ugu waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida uma hirgelahayo biidnillaahi albaari. Waxaana ugu baaqaya wiilasha hejiida hore ku jira iyo dadka gobolka City degan in ay gacmaha isqabsadaan. Waad aragtaan xaaladu meesha ay marayso, waad u jeedaan. Maanta waxaan arkaynay in danaakiridu ay wadadii laamiga ahayd ee gobolka City bartankeeda maraysay in ay maanta ay baabuurta ku joojinayoona baaranhayaan. Bal u fiirso, waa baabuurta Jabuuti ka soo baxay ee ku socday magaalada Addis Ababa. Maanta waxaa haysta oo ku damaashaadahaya danaakiridii 4 haysata. Waxay muuqaal isaga soo duubeen baraha bulshada lagu wareejinayo iyago oo kontrool ka samaystay wadadii oo baaranayaan dadkii. Ma u fiirso, marka waxa weeyaan munaafaqada Itoobiya ma dhamaato. Waxaan leh wiilasha hala garab istaago, caanaha iyo cuudka iyo wax walbood helaysaan iyo hilibka ha lagu daba qaado, gabdhuhu ha ku daba alalaaseen, nimanka danaakirada ah ee 2 milyan ama 3 milyan wada afka gududana lagu hadhuudhuuban. Hadday maanta gobolka City ay la wareegaan, waa Soomaali iyo xumideeda. Soomaalidu dowlad deegaanka Soomaalida waa 12 milyan. 12 milyan hadii ay ka hadday 3 milyan ka qaadato dhulkaada ama 2 milyan dhulkaada ka qaato ugu istaraatiijisana, maanta eeb iyo calaf la'aanba isugu keen darsanaysa. Oromo oo maanta xukunka haysa hadday doonto haba soo raacdo ninka lagu magacaabo shido. Laakiin anigu waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ee gobolka degan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dadka degan maxaan ku dhahay gobolka City ee qurba joogta, in ay account sameeyaan, lacagana ururiyaan, ma garanaysay ee laguna diro halkaas. Waa guud ahaan baaq aan u soo jeedinayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida, loona dirayo laguna taageerayo ama hub ha noqoto ama nafaqo ha noqote ciidamada maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida lagu taageerayo ayaan ugu baaqaynaa. Tusaale, haddii maanta ay gobolka City la wareegaan, berina waxaa ku xiga gobolka Nabeed iyo gobolka Faafan baa ku xiga. Istaraatiijiyadu saasay ku socotaa. Marka Soomaaliya fadhiga kacan leh, Faragodow maalmihii ugu dambeysay ciidanka militariga Itoobiya gobolkaasi aad bay usoo galayeen, ayagana ugu baaqaya inayna xabad la ridin oo halkaasi ay ka wadaan inay xal waara ka keenaan oo ciidamada ay kala qaadaan. Laakiin xogaha rasmiga waxay sheegayeen in canfarta hub loo keenayay oo militarigu hub halkaas keenayay, ciidamada si gaara loo diyaariyo oo dagaal ka qayb qaadanayeen ay jireen. Ma laga yaabaa dagaalka maanta socda inay militariga Itoobiya qayb ku leeyihin, inkastoo Soomaalidu ay Itoobiya ay ku tahay madi oo markasta ay dhibaato dhacdo laga heeliyo oo deeqoliyuhu ay isku dhan jiraan militarigan soo yaacaya canfartan xalka keenayna dhahayana ayna nabaday kale u soconna markasta ayyihiin hagardaamo qudhigoodu ay u socon rajo horeyba xoolihii dadka ayagu ay qaadeen oo dhulkaana ay ka soo barakiciyeen intay dhaheen ammaanka deegaanka ayaa ilaalinaya. Ma laga yaabaa saakin inuu militarigu qayb ka yahay dagaalkan? Wallaahi oo militarigu qayb bay ka yihiin, oo hubka culus waxaa xeryaha waaweyn ku garaacahaya waa militariga Itoobiya. Gadaal bay ka taagan yihiin 2 kilomitir iyo 3 kilomitir bay ka dambeeyaan. Hubka culculus ee maxaan ku dhahay loogu talagalay antitaangiga iyo ciidamada fadhiisimaha hore fadhiya in lagu burburiyo waxa ku garaacaya waa ciidamada makalakayaaga ee dalkaas Itoobiya. Itoobiya sideedaba Soomaali ma rabto, laakiin dhulkay rabtaa. Itoobiya waa cadowga Soomaaliya. Itoobiya sideedaba ama Oromo ha hogaamiye ama Tigray ha hogaamiye, waxa inaga dhaxaysa cadaawad 700 oo sano isoo dhaxaysay. Waa nimankii ayliinka aynu cunsiinay wey Axmed Guureygii intuu ka bilaabay maxaan ku dhahay Zeelac iyo lugahyihii deegaanada intay qabsadeen ka soo bilaabay ilaa iyo maxaan ku dhahay Adwe iyo Maqale iyo deegaanadaasi iyo Walqeyte iyo Raaye. Ninkii ayliinka ku cunsiyay halkaa geeyay ee Portugiisku intay magaran saaxiibaha Soomaaliyeed ka soo daateen halkaas ay ugu himiyeen, nimanku waa nimankii weeye. Soomaalidu waxa ummadda Soomaaliye ku maamada ilowshana waa muumulba. Itoobiya cadaawaddii aan u qabnay mayna iloobin.
Itoobiya waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed qaarba u kala dhuumanaya qaarba u kala dhuumanayo kolba meel magaraysa ka dusayo anagaana la dhaha Soomaaliland anagaana la dhaha Bahashi anaga la maxaan ku dhahay line line ta anaga waxa Soodil waa khayaal anaga Puntland la dhaha waxa Soodil waa khayaal Sooma Itoobiya ma kala rabto mid dawlad deegaanka Soomaalida iyo mid diweyd ma rabto inkastoo mid diweynad hoggaan xuma ay ku dhacday oo maanta la dhihi karo nin uu magarnaysa shilimaad aan han lahayn oo shilimaad urursan ayaa maanta hoggaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiil iyo qurun iyo magarnaysa magaalada gobolka Banaadir maanta ka dhamaala gobolka Banaadir ka dhamaala inkastoo uu hoggaan u yahay haddana waxa la dhihi kara ummada Soomaaliyeed nasiib darro ku dhacday dawlad deegaanka Soomaalidana waa dad laheyn leh waa dad caafar iska ciilin kara weeye waxaana ugu baaqaya dadka shacabka iyo madaxda dawlad deegaanka Soomaalidu in maanta maalinkii la kala hadli jiray ma aha in ay wiilashaas garab istaagaan oo ciidamadii dhan walbaba ay magarnaysaa ay ku garab istaagaan farabadan aan ka hadba geeyay wax yar sargaal ka mid ah ciidanka Liverpool iska ee dawlad deegaanka Soomaalida kana soo qayb galay dagaalkii ka horeeyay ee afartii Soomaalidu isku farasaareen ee waxay ruuxo ilo wadaagay wuxuu sheegay hadda dagaalka qayb ka ma waa laakiin dagaalkii ka horeeyay ayuu ka mid ahaa saraakiishi wax ku hoggaaminaysay waa gaar wuxuu yiri annagoo dagaal kaga jira galbeedka City oo intaan laga afarta ha jibinay aan sii soconno ayaa waxa dhacay wuxuu yiri in dagaal gaadmo ah dhaxda lala galo marka wuxuu yiri ciidanka annagu waxaan ahayn 500 oo askari baan ahayn oo ciidanka iyo booliska annagoo marka si saf ballaaran u soconno ba hal mar baash waxay nagu bilaabatay wax aan la yaan u maramayda hal marba waxaan laga wada toogtay biir halkaa wajiga hadan ninka saxbad wajiga ay dhacaysaa biir marka wuxuu waan adkaysan halkaa wuxuu yiri askar altra badan ayaa nagaga dhimatay marka dagaalku ku sii jiray biir markaan dagaalannay meeshii baash ay nagaga soo dhacaysay yaa xoog ku galay biir marka waan naroofay neer boos ilaa wuxuu yiri meeshii waxaan nagu la dagaalamay military Ethiopia marka wuxuu yiri weeraan shan askari oo ciidanka aan dilay ayaa meesha u tagnay biir marka wuxuu yiri markaan baannay jeeyashada gacanta gelinay waxaan ka soo bixin nabi waa ciidanka military Ethiopia forces military oo Ethiopia ayaa kooda qormi dhammaantood meesha aan rabnay inay ciidanka afarta ama liga police iyo ama special liga police aan rabnay yaa military Ethiopia oo tagnay nabi marka arintaas ninkaas ay dib u geeyo wuxuu yiri waxaan hadda ugu leeyahay galbeedka si dagaal baa ka socda ana hadda waa lay baa waxa la yiri bilkaan dagaal kan ugu waan diidi waxaan diiday bi wixii waaga dhacay baan ogaay bi dagaal ka horay marka wuxuu leeyahay waxaan afarta ugu leeyahay maleeshiyada afarta xagga hore la soo marin markay dhaadhaac dhaadhaad ayirsataan Facebook ina liisi gelba diyaarsan inagu eriyanayo eriyo unbaa dhaxda nili gelbiri wax la sii wada diyaariyay oo nin walba la leeyahay ninka kugu aadan wajiga kaga dhufo unbaa halka la sii dhigmin dad awood u sheegtay in military marka ay baxayaan mid hadana marka wuxuu yiri qorshayaashan military joog marnara ka marnaan kara mid hal dagaal horan ku uga biri dhowr boqol oo wiil Soomaaliya ayaa halkaas ku soo aasay biri oo kamid ha wiil ciidan halka jooga maalgaana qisada lagu qabsatay ayaa kamid ha biri military Ethiopia si toos ah loo shaqoolay marka hawshana aydan way jirtaa in ciidanka Itoobiya marran aan ka marnayn aan la aaminin dawladda Soomaalida waa inay geed gaaban iyo geed dheer ku fuusho sidii barnaamijkan Itoobiya ee aan farta dabada laga riixay in meel loogu soo xirnaa waxaan ku soo nahay xafiiska ra'iisul wasaaraha ninka ku xigeenkiisa waa nin Soomaali ah laakiin waxa dhibaato ka taagan tahay nin gobolkiisa iyo deegaankiisa lagu dagaalamayo waa Aadan Faarax in uuna marnana hadlaynin oo saacadan dagaalka socda ee maalintii toddobaad maraya maalintii sideed galaya inuu aadan baa hadda warbaahinta hal mar la hadlay ama uu ka tacsiinin dhimashada iyo khasaaraha dadka rayidka iyo ciidamada dagaalamayaba gaaray canfar oo laga yaabo inaan hadda xafiiska wasaaraha qof canfar ka shaqeyn ayaa xafiiskaasi garaacaysa oo dhahaysa hubaan la sii duulaa maana lugeed dar barnaamij canfartu waxay gadayaan ay leeyihiin Itoobiya la qabsanayaan canfar looma socdo Itoobiyaanka waxay ugu albaab ugu garaacayaan maalinkeena la soo qabsaday idinka ku xigeenayn maalinkeena la soo qabsaday idinka ku xig wariyadan way intaynta la soo gaarin aan ka hortagnayn marka waxaan waa qorshe siyaasadeysan waa qorshe Soomaalida lagu shirqoolayo waa qorshe ciidan kasta oo 100 oo canfar oo dagaal galaya gadaal waxaa ka xigta 200 military Ethiopia oo godad la galiyay oo maartay haysto hubka maartay meel wax ka dila ciidankaas markay soo jabaan waxa la leeyahay waxba ka dhigtaan canfarta soo xarara anaga dhamaanta jiba walaa baa la leeyahay waxaan kugu darahayaa maalmahan dhaweeyto waxaa jira dad commentiga inoo soo qorayay oo lahaa magarnaysa niban yahow Aadan Faarax baad saarantihiin oo kaliya wax ka sheegaysaan waa run oo wax weeyaan Aadan Faarax dhowr xaalo ayaan magaran ayaa wax uga sheegaynaa nin baa laga sheegay garowma ku gashaa garima ka baxdaa Aadan Faarax dhowr xaalo isku darsaday oo mas'uuliyiinta kale ayna isku darsanin kow waa nin horta mas'uulka marka la yiraahdo dawlad deegaanka Soomaalida ninkii ugu sarreeyay ee heer federaal ku matalayay
باسم محان كو داهي ريزول وزياره كو حيغيين سوماليا كو متلايي هورتا ويا وقودبك كوبا وقودبك ومحوسكو هيا وريزول وزياره كو حيغيين وانا قدوميا كو حيغيين كحزب اي بي بي وماشي مقرنا إساهي إتوبيا واللوغة تلين هاي سادح قدو كوميشي كدورو شوية كإساقا اللهوز قي أفر حلشان حل بهورتا إسكو هيا آذان فارح وماشي أي تلادو كاقو أدوي تلادا إتوبيا وحلوصة وبرنيقا كور gabadha anfariyada ay ku matalaysay heer federaal deegaanka anfarta heerkaas uma taagna positionkaasina malaha awoodda federaalka ay ku leedahayna malaha ayadana kaga awood badal federaalka marka la yiraahdo waa qodob qodobka labaad marka la is sii reeb reebo Soomaalidu waxay ku maamaraan shido xabaal xabaal he chifalaan xabaal chifalaan ma qodonto xabaal chifalaan ma qodonto ninka gudiga xuduudaha الحدين هي الربا مستقبل كأنه حدين ومحمود الر وأنه قبل وأنه كسر شيء إذا محان كده هاي دي قلبت كسرت كسر إنه كسر شيء ده وين أنا فرحنا باسم الصومال وإذا الباب الصومال وهو هم بليسوا لي لأنك سوار رجل كر أنا الصومال ده مل أين قارن بيجاتي وأنا كلو قام بلي إد لوش راح يا ما شفته إدي أنا قوني ما لوش راح هنا ماشي أنا لقط تقالب إلا قاتي وهر وقرب عيسى بقول كلو قط تقالب هي ما السجع لقى صدرت وقول كي وهر لقاتي وين horta sidaasay u qabanaysa oo waxaan leenahay xabaalu jifala aan moqodato wariya nin sargaal ah oo ka tirsan maxaan ku dhahay dawlad deegaanka Soomaalidu hadda magaciisa ka gaabsanayo yaa wuxuu igu dhaartay wuxuu wariyay ninka Mustafa caqabadaha soo wajahay ee ka soo wajahay buur aadan faraxad ogaan lahaydeen buur wallahi minna rumaysateen waxaan warar ku dhahay ajal baa warar wuxuu leeyahay buur ninka maanta aan talaabo ka qaadila ahay waa aadan farax waana dhulkiisa iyo deegaanka bal ogow hadda dhulkiisa la difaacayo dhulkiisa la difaacaya madaxweynuhu mas'uul ha ka ahaado midowle ilaa mooyaale ilaa feerfeer ilaa iyo maxaan ku dhahay gobolka doolo meesha ugu sareysa mas'uulka ugu sareeya dawlad deegaanka ha noqoto laakiin bal u fiirso nin gobolkiisa intii loo xoreynayo adawga maanta ku soo duulay aan ma garanayso hadii ay baahi ku samaygli adiga lagu wax ku qabanaya aadan faaruxo kale lama arag maxamuud diriro kale lama arag aniga waxaan leeyahay oon waliba ku celinaya dadka ka soo jeeda galbeedka city ma gobolka city oo dadka ka soo jeeda waa dad lehin la way waa dad sharaf iyo karaamo la way waa dad midnimo la way waa dad isku tashi la way laakiin dhalishooda waxa weey adeer waxaad ka dhimateen mas'uul idin matala ka dhimateen waxaan waliba cambaareynayna waliba waxaan cambaareynayna oo leenahay ninkaas oo kale bari ka maalin inuu inta gobolka city idin ku yimaado fiirad gobolka city idin ku yimaado inaad dib u doorataan oo dhahdan aadan faarax baana matalaya maxamuud dirir baana matalaya inaad dhahdan eeb aleekum baa idan leena waad maadsantahay waxa kale oo ku darayaa bal u fiirso tusaale rabaa inaan ku sheego deegaanka Soomaalida waxa xasuuq ballaaran ka geystay Cabdi Ilaahay 10 sano xasuuqay Soomaa deegaanka Soomaalida gobolada jarar qurxay maxaan ku dhahay nogob iyo maxaan ku dhahay erar iyo shabeelle iyo shilaabi iyo maxaan ku dhahay gobolka dool isku soo dubdub waxay leeyihiin macalka karay leeyihiin fiiri Ethiopia gobolka qurxay oo maya Cabdiilay gobolka qurxay laga soo jeedo markad odayaasha iyo dadka maxaan ku dhahay aqoonyanka iyo macquul galka aad wareysato adigu Cabdiilay wuu maxaan suuqay leeyihiin ma rabno fiiri idinka maxaa idin diidaya ninka wariya waxa leeyahay ninka waraanka kugu dhuftay iyo midka ee kugu gelgelay iyo midka kugu gelgelay kodo darin bali gilgiladara war aadan faarax maanta miyuusan gobolka city uu sadhabarka ka toogan waxa la yiri libaaxa bay libaaxa midka qali iyo midka aamusan kado darin bali kado darashido ka aamusan ba daran uu noo aamusay wax kale hadaanan ku xukumin maanta ninka lagu magacaabo aadan faarax adeero xasuuqa dadka shacabka ee reer city ee birmageedada ah lagu sameeyay maanta aadan faarax uu ka aamusay ninkaasira anigu waxaan leeyahay fiir dhaqan bay leeyihiin beesha ciis dhaqan aad u sharaf badan bay leeyihiin ninka dhaqanka ku xad gudbo waa laga saaraa beesha anigu waxaan leeyahay beesha laga saaro aadan farax dhig barambar uu leeyahay asiga iyo maxamed dirirba mana matalaan siyaasiyiin uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo alaale alaale waana siyaasi gobolka dirirba ka soo jeeda ninka siyaasiga alaale ah soo doortay billaah calaykum alaale waa nin xaniis badan ka dhigtay weeye youtube lagama rabo cid kasta oo u hadlaysa shacabkeeda deegaankeeda dalkeeda ka dalqanaysa muwaadin sax ah u kisa difaacaya youtube kor lagama rabo youtube waxa rabaa inuu dhig barambar tale meeshii la produce ka fadhinaya haddii loo dadka ay deegaankaaga wala qaateen aan dan karayn usheerkiisa yar aan jeeradiisa ilaashanayo bas laga rabo barakada waad maasan tahay galbeedka city halka ayaa kala deegayna
waxaan rabaynaa koonfurta soomaaliya siyaasada soomaaliya mar kale ay cirka isku shareertay xoogii mucaaradka ee dani iyo axmedooba laleeyahay imaaraadka way isku soo arkeen wayn u soo heesiyeen xasan ayaa nairobi ku sugan xasanna waxaa la filaya inuu isna nairobi usoo boqoolo isugu nimankaasi ula kulmo shirkii waa kii baaqday maaratay madaxweynaha iyo maamul goboleedyo dhexeey sidoo kaleeta dadku waxay si weyn isu weydiinayaan casumaada waxaa fidiyay madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya ayaa fidiyey kadibna ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa shaaciyey inuu shirkaasi baaqday waxaa leeyahay madaxweynihii shaaciyey wuxuu adan u baajin waayey siyaasada soomaaliya isku dhexyaac badan baa ka jira dhankaas somalilan iyadana waan tegaynaa maxaa ugu dambeeya horta koonfur soomaaliya hoggaankeedii horta inuu madaxweynuhu shaacin waayo oo asagu uu ka gabado xamse cabdibarer uu shaaciyo horta shuruuddu markuu imanayay ninka lagu magacaabo xamse cabdibarer meesha lagu keenay ayaa horta lagu keenay markii lasoo magacaabayay xamse cabdibarre dadku waxay moodayaan inuu maya inuu geeyey de axmed madoobe oo jubbaland haysta inuu geeyey buu mooday axmed madoobe wuu diidanaa axmed madoobe in xamse cabdibarre oo ay kasoo wada jeedaan maxaan ku dhahay jubbaland jubbaland iyo beelaha cusuba kasoo wada jeedaan in reer jubbaland ayna ka yeelin ummadda kalena ka yeelin buu u arkahayay axmed madoobe wuu diidanaa axmed madoobe in xamse cabdibarre ra-iisul wasaare laga dhigo wuu diidanaa laakiin yaa laga rujo waayo xasan baa laga rujo xasan muxuu lahaa marka ninkani waa igaarkaygii buu lahaa igaar mataqaanaa waa wiilkaygii buu lahaa ninkani waa igaarkaygii buu lahaa xasan sheekh maxamuud wuxuu u lahaana wax kale ma ah xasan ajandihiisu ama ha khaldanaadeen ama ha saxnaadeen wuxuu ku yidhi niyahow igaarkaygii baa tahay waa wiilkaygii baa tahay ra-iisul wasaarayaal fara badan baa yaan meesha magacaabay waa isku qabqabsanay meesha ama saxa ha noqoto ama khalad ha noqoto dalka soomaaliya afartaydaa sano ma doonaya nin igu qabqabsada war ma garatay nin igu qabsado o dhan waxaana wuu saxan yahay waxaana wuu khaldan yahay ma doonayo xabse cabdibarow dad ninkii kugu xigay jubbaland kasoo wada jeedeenna waa axmed madoobe axmed madoobena waa ka maxaan ku dhahay fadhiga fadhiya wuu diiday in lagu magacaabo laakiin anaa ku magacaabay in adeeru ballan ma galaa wiilkaygiyo ballan ma iga qaadi haa ballantu maxay tahay ha ila hadlin sax iyo khalad waxay noqotoba anaa la ii tiirine godka igu rid horta ballantii buu oofinhaya almuslimuuna calaa hee calaa shuruudihim baa layidhi yuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam almuslimuuna hee calaa shuruudihim inkasta oo qoladan maamulada dalka soomaaliya ka jiro idil aynan kuba dhaqmin nidaam maxaan ku dhahay alla kacabsi ahoo magaras ummadda soomaaliya igu naxayaan inkastooyna kaba baqaynin haddana dadka muslimka waxa ay shardi ku galaan marka xogtaas markii la ii sheegay ee layidhi xamse cabdibarre wuxuu uga aamusan yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud war sax iyo khalad waxay doontaba aakhiriya adduunba anaa la iweydiina iga har maadaamuu yidhi xamse cabdibarre waayah adeero waan kaaga hariib sidiiba horta ninkan lagu magacaabo may maqlaysaa sidaa marka inuu warqad uu faafiyo uu markii hore uu soo saaray madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo villa ay soo saartay xafiiska ra-iisul wasaare hadduu beeniyo wax taa iyo wax kalaba horta waan ka sugaynaa taas horta xaggaas waxaan kaga gudbahayaa madaxa dalka soomaaliya kaga gudbahayaa shirkan xasan sheekh maxamuud deni iyo axmed madoobe horta saddexdoodaba soo saddex maamul maaha soo saddex madaxweyne muqaala maamul goboleedya maaha qaaran madaxweynihii federaalka soomaa horta dan soomaaliya ummad soomaaliya dantood ma hayaan dan soomaaliyeed iyo ummad soomaaliyeed danteed horta ma hayaan waa hora ummad soomaaliyeed danteed laga tagay nin walbaba wuxuu fulinayaa qorsho reer galbeed iyo burburinta soomaaliya iyo sidii soomaaliya loo gaadhsiin lahaa aswa u xaala meesha ugu dambeysay soomaaliya sidii loo gaadhsiin lahaa ummadda soomaaliyeed qabiil qabiil baa loo kala fariisiyey ummadda soomaaliyeed dadkii labeenta u ahaa hogaan umayna qabanin dadkii waxaa u qabtay hogaanka ummadda soomaaliyeed dad mufsidiina oon ummadda soomaaliyeed ka naxaynin baa u qabtay qorshahana waa qorsho uu wato reer galbeed oo loo soo dhiibay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaa la rabaa xasan sheekh maxamuud inuu tusiyo ummadda qabaa'il inuu tusiyo oo qabaa'il baa garas u kala fariisiyo dani waa ka hadda maxaan ku dhahay hartigii buu kala fariisiyey wuxuu haya ma ay jirto axmed madoobe waad aragtaa kusbaya dusheeda ma gaari karo marka waxaa loogu talagalay axmed madoobe intuu inuu kistiisa weligii dhex fadhiyo oo kala go-aan ummadda soomaaliyeed ay kala jajabaan isnacaan muqdisho inay gobolka banaadir kusoo urursato deni oo mufsid kalaa inuu ma garanaysaa isagana barbar kale u orto reer khaatuno oo hadda iyaga maxaan ku dhahay hogaankooda lamaba eedayn kara iyagu gaar u taagan mudo gaar u tumana ina iyaguna ma soomaaliland wataa iyaga maxaan ku dhahay xabasho iskaba noqotayba
ومدى الصومال وحال ربع مركة حبت حبت إن إتوبيا الله قدره حبت حبت فين الرواية بقى هي حبت حبت بالله هو بنا جاي إن سومالي لان هذا وقت سيس عط إذا جد هذا ما قرنا يسوي لوجود يبي إتوبيا الله يسويه هي ما حان كده هاي بطلان أي كحكته قل مدوك يقول هذا ما قرنا يسوي أي جنا دخلت السنة ترتيب ترتيب حبت حبت إتوبيا بنا قرشها كدم بيسا لكن أول سياسي جمانت ومدى الصومالي هربود لها فهم لها إيه لها وروحنا ما قبض إيه أيضا سومالي نسي لها إيه كوحان خرب كأمد السومالي خرب إيه كونفورت كبر دكبر دي طلعت دجا علما وأفر كون بالوقية سدولة دوسي شكت وأفر كون أويل وما جرنا يساي مجرمين أفر تكون أويل مجرمين ده دولة واهرة كتخلص كتاع لكن وحكون شفت ماشة ما أنا دويتو يا وحان تيك توك أركيد دك قارقات بأركيد وحاج شفت برنامج هنديدا iyo wadamada aasiyaanka waxay sameeyaan barnaamij isu soo baxay sameeyaan ee shido barnaamijka isu soo baxay waxa weeyaan hata yemenintu way jiraan oo way sameeyaan laba qabiil ayaa waxay sameeynaayaan qabiil la dibi bay soo kaxaysan oo geesihiiba dibiga loo soo ya loo soo soofayna geesar u dhuban ba loo soo sameeyin qabiil walba dibi bay kaasa dibiga la soo calfin wala soo hagaajin meel barxo ah waxa la isugu keenay meel barxo waxa la isugu keenay banana bal isugu keenay labadii dibi baa la isku diray markaa kiiron ayaa heeq u haray waxa kale ayadan aan arkay oo tusaale loo soo qaatay dagaalka dawladdu ay kula jirto kooxaha qaribka waxa loo soo qaatay laba wan baa la isku diray labada wan mid baa markuu soo ordo ee sa ugu soo ordo kiikal rabin madaxa ku dhufto yu ka dulboodiba wan kiikal ku dulboodi rabin madaxa ku dhufto markaas uu dhanka shuu kaga dhacay waxaa lagu tilmaamay dawladda maanta xasan sheekh maxamed uu gaaminayo in marka ay damacda dagaal inay ku qaado kooxaha khirirka 4000 ee wiil la soo qab qaban karo inay ka dulboodayso way ka dulboodayaan meel aan meesh ahayn loo dirsan bay aadaysa marka aniga waxaan leeyahay waxaan ummada Soomaaliyeed duco ahayn waxaan duco ahayn ya lama kutubuna Saciid dani baan waxba haynin ummada Soomaaliyeed dan u haynin أحمد مدوبة خرب كله هندر وهينيني حسن الشيخ بقى كدر وديب طلعة وما أنتوا قبل كبنادر إيه مجالات لما كنتوا شيء آرق جدي كوعين أوي محن كده دول كي هراء دولد إلورد أوي محن كده ورشد عنا أوي آرق جدي حقيل جي جنا حسنت قبل كبنادر وما بلش يجون دول كي دولد هو ما أنت فرق كده برامج كنا جنا كيو جام حد كسر قبل جبين سن وحق كسر قبل جبين يا أمد الصبر وأمد السلام هاي ور وح إيد ما شفت مر وحاجة عيد أفتح جسك قبل يده wax eeda oo ummad Soomaaliyeed kana reebala iyo kana hoggaan xumaa lagu dhaliilay ma jirto aniga waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed inuu hoggaan qoman Ilaahay u soo saaro ku duceystaan hoggaan ma jira maanta hadda fiiri galbeedka city soo dagaal kana socdo haa galbeedka city shidow dagaalka ka socdo wuxuu cilaaqo la leeyahay wuxuu cilaaqo la leeyahay jiritaanka ummada Soomaaliyeed dalka Soomaaliya haday Soomaaliya intii jirto dawlad qubman oo nidaam la oo ciidamadeedii dhisanaysa haday jirto ogo waa laga xishoon laha xishoonku dhanka yaa ka wada cabsidi waa laga cabsoon laha laakiin markay tii weyn duusan tahay wax ka xishoon ma jirto adeer uftada la laga gelin maadsantahay furugoodo idigoo waad maadsantahay barnaamijka si share garay meel fogna gaadsiya xaaladu mar ba mar ka dhacday si weyn ayay isu soo starayaan galbeedka city dagaalaha halaag ayaa ka socda afarta ee Soomaalida ayaa markala gacmaha isula tigay dawladda Soomaaliya siyaasad xumo weyn aad u ballaaran ayaa lagu dhalinayaa meesha Itoobiyaana ay waqooyiga Soomaaliya ay ka bilowday qorshayaal halisa waad mahadsantiin barnaamijka shisheer gareeye meel fogna gaarsiya inta barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono sida ay nabadgelyo